qaar ka mid ah dhaqaatiirta magaalada Gaalkacayo iyo wasaarada caafimaadka gobolka Mudug ayaa maanta waxa ay ku yeesheen kulan ay isaga wareysanayeen xaaladda COVID-19 iyo sidii looga wacyigelin lahaa bulshada magaalada Gaalkacayo. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay dhaqaatiirta oo ugu horreeya agaasimaha isbitaalka GMC dhagacde Dr. Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac dhagacde iyo qaar ka mid ah dhaqaatiirta magaalada Gaalkacayo. Taadu u arkaysiinba walaalayaal, halkan waxaa isugu yimid maanta takhtariintiina mid yar iyo mid weynba iyo odayaalkii hospitalka hospitaalada aan dhahe ka wada shaqeynayso inii wada shaqeynaysay waxaa maanta oo jamcaha isku keenay halka ayaga waa walwal ay ka qabaan dhibaatada ay bulshada ku hayso jirada COVID-19 la yiraahdo. Waxaanu isla garanay oo isla falaqaynay dadka inaad kulligii o dhowada ogtihiin maanta jirada jira dhibaatada ay haysa dadkii u keentana aad ogtihiin, laakiin aan la moogo isla markaba inaadna waxba ka ogeyn inaad wax ka garanaynin oo ay jiradu inay jirda inayna garanaynin. Waalyaal, jiradu way soo noqotay mar labaad mar saddexaad bay soo noqon kadhaan si aad u ogtihiin, marba midka ka dambaysa marka dambaysa way kasii xumaan kadhaa sidii ay markii hore aan ku baranay oo ahayd si aad u aragteenba. Haddaba waxaan leenahay waalayaalow, nala shaqeeya, waxaanu leenahay yeela jiradii way soo noqotay, waana soo noqonaysaa sidaad u ogtihiine. Waxaan leenahay dardaaranka iyo wacdiga layn siinahayo qaata runtiina. Waxaanu ka hadalnay COVID-19 oo weefkiisa saddexaad uu ku jiro magaalada Gaalkacayo bilooyinka ugu dambeeyey ama labadii bilood ugu dambeysay. Waxaanu garanay inaanu halkan idinkaga soo gudbino wacyi kudi ku aadan xanuunkan. Xanuunkan waa xanuun bandemiga adduunka oo dhanna ku faafay. Waxyaabaha ay sidii u gudbana hadda dadku ay ka wada dharagsan yihiin. Waxaanu halkan kasoo jeedinaynaa in loo hoggaansamo laguna dhaqmo dhammaanba wacyigelinta xanuunkan uu leeyahay. Waxa ugu horreeya oo xanuunkan uu leeyahay waa ka hortag. Daweyntiisu qofba sibay ku tahay. Dadka uu soo rita qaar critical ama xaalad khatara galaa jira. Dad waxaa jira uu ku dhaco inta badan oo aysan maxaan ku yiraahdaa aysan u baahnan oxygen ama isbitaal in la seexiyo. Marka maadaama bulshadeena ay ku jiraan qaybo badan oo u nugul xanuunkan, waxaan soo jeedinaynaa in xanuunkan lagu xakameeyo ama aynu ula dagaalanno sidii aynu uga hortagi lahayn. Koo waxaa ka ah inaynu ku dadaalno fara dhaqashada, inaynu ku dadaalno inaynu maaskarada aynu xiranno. Weliba maaskarada aynu xiranayna qaybo badan oo waxaa ku jira hal mar la isticmaalo. Maaskaro qofku tan noocyadan oo kale intuu soo qaadanayo uu asbuuc ama ka badan oo kale uu qabay iyada laftigeedu waa qalad. Marka maaskarada aynu xiranno si habboon oo maxaan ku yiraahdaa taxadar ku jiran aynu isticmaalno. Marka loo barbardhigo COVID-19 iyo tallaalka, waxaa 100% qofku uu doorbidaya inuu tallaalka qaato. Marka tallaalka ha la qaato oo ha laga soo baxo oo dadku weliba u baahan oo xanuunada kala qaba ha la siiyo. Marka ilaahay idankii tallaalka haddii la helayo insha Allah ha la qaato, waa idinku boorinaynaa. Wacyigelintana qaata la idiin sheegayo insha Allah bilkarim, ilaahayna ha la kaashado. Xanuunka wabaaga markuu yimaado waxaa loo baahan yahay in Alla loo laabto. Dunuubtii baa faraha ka badatay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, waaye yacni waxaan waa waxay gacanteennu kasbatay. Allaha loo laabto oo dunuubta ha la iska yareeyo oo sida loo rob doono waxa weeye ha loo rob doono. Ugu dambeyn, iska duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug cabdinaasi Sheekh Ibraahin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa inay ka hortaga xoogga saaraan. Ka hortagu alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Taasa ayaan xoogga saaraynaa kulankeenan maanta ay waxay ahayd inaan iswareysanno, kala war qaadanno, talooyinkeenni isdhaafsanno, kala xog qaadanno, isjihayno, is-abaabulno ayay ahayd. Runtii aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin dadka khiyaartaha dhakhaatiirta halkan kasoo qayb galay. Bulshadeenna waxaan leenahay ilaahay waxaan ka baryaynaa mar koowaad inuu ka badbaadiyo xanuunka. Waad ogtihiin adduunkii dowladda naga waaweynaa waa aad iyo aad runtii ugu dhiban oo ku dhibtooday. Annagana dadaalka tabarteenna ayaan wadnaa. Isbitaaladii way shaqaynayaan, gaar ahaan hadda waxaa furan waxa weye isbitaalka weynaa iyo KGMC labadaba karantiilka way furan yihiin wayna shaqaynayaan. Bulshadeenna waxaan leenahay hadday arkaan qof isleeyihiin calaamadii buu ku arkay, waxa ugu horreeya waxa weye inuu iskarantiilo. Hadduusan naqas hayn ama oxygen u baahnayn, marka haddii la isiraa oxygen buu u baahan yahay in la keeno xarumaha markaa shaqaynaya ee furan. Mar kale waxaan leeyahay waxa ugu muhiimsan waxa weye tusaalaha inseena waxay tahay wacyigelinta ahay. Sanad iyo bar ku dhawaad ayaa telefoonadiina waxaa kusoo dhacayay ama codkiina aad maqlaysaan ay tahay inay wacyigelin tahay. Qof kastoo telefoon waca waxaa ku duuban wacyigelin. Dadkii marka way la qabsadeen wacyigelintii telefoonka waxaa dhacaya codka ah. Ugu horreeya aad maqashid waxay tahay in lagaaga digayo
cudurkan wuxuu yahay iyo faafidiisa iyo qaabka lagu hortago marka si aad dadka maadaama ay la qabsadeen telefoonkii ayaa waxaan raayna xusuusina mar labaad in cudurka halis yahay dhibtiisu badan tahay qofka waliba gaar ahaan dadka xanuunada kale qaba oo sida sokorta iyo dhiigkarka iyo maaragta neefmareenka xanuunada qaba ayaa halis yihiin dadka daada waliba waxa la sheegay xogta la soo helay tahay dadka dhalinyarada ah magaalada aaday dadka waayeelka xanuun gurgu geynaya saadarta marka waxaan leenahay insha Allah aad iyo aad u mahadsan yihiin dhaqatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iskaan isugu timid dhaqatiirta waxaan leenahay ha ka daalin hawsha wadaan juhdigeena bulshadeena u shaqeynaysaan jazaakumullaah khayr baan leenahay Ahmed Cabdirashid Ahmed Puntland TV Gaalkacayo.